waxaan ku suganahay waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaan kula kulanay koox qanacsata dhalinyaro ah oo ku qanacsanaysa wadada bartankeega. Waxaan wax ka weydiinaynaa sababaha ku kalifay qanacsigan ay wadada ka wadaan, iyadoo qiimaha ay shayga ay ku iibinayaan bacadlaha uu ka jaban yahay. Waxaan jecelnahay inaan weydiino qaar ka mid ah dadka ka qanacsada wadan. Ku soo dhawaada telefishinka Cali. Waa ku sugan kuwan ku dhownaha walaal. Ugu horeyn magacaaga? Saciid. Saciid ciga. Saciidow, maxaa kuu kalifay qanacsigan aad cusub ka bilowdeen magaalada Hargeysa? walaal, waxa uu ku kalifay qanacsigan annaga, qanacsigan waa dharkan aad arkaysaan, waa dharkii bacadlaha anagu laabada keenay. Sababtuna waxa weeyaan, shayguna waa shaygii oo aanu jabinayn anagu. Sidan wada ogsoonnahay, hadda surwaalkani maxay ahayd qiimahaasiisan? Waa $5 amba waa $6. Bacadlahana waxa uu qiimihiisu ka marayaa 15 markuu ugu yaryahay. Marka waa maxay sababta idinku kaliftay in iyagoo isku taya aad idinku qiimo ka jaban qiimihii bacadlaha ku iibinaysay? waxa weeye sababtu ka bacadlaha haystaa guri buu kareystay, dhowr kun oo doolar laga gelay, ama leer baa ku socotay oo shaqaalaha u shaqeynaya. Intaasuu isagu saaraya, annaguna laabidaasa u dhiganayo shayga bayntuwe baa saarna, dee ama $1. Sidaad sheegtay, maxay heeday waxyaabaha dharkan waxaad ka soo qaadateen bacadlaha? Marka ma odhan karnaa bacadlaha idinku kalifay inaad qanacsigan aad iyaga banaanka aad kasoo ku iibisaan oo dharkan iyagu ay iska leeyihin qiimeyn qiimo ka jaban aad u keenaysaan? May, dharkan waxaan caadi uga soo iibsanaa bakhaarada oo cidna soo dhiibtaa ma jirto. Bacadluhu wuxuu nagula jiraaba jihaad, hadduuna dabargoyn kara una dabargoyn lahaabadii. Yaa, markaa shacabkaan u dayna walaalo shaqadan annaga iska leh waa bacadlaan waxaan ka soo iibsanaa bakhaarada. Aad baad u mahadsantahay walaalo, laakiin maxay heeday markaa suuqan cusub ee aad ku soo kordhiseen caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland, ma doonaysaan inaad gaadhsiisaan guud ahaan gobollada dhan? Haa, haddii aan ugu kalifto waan gaadhsiin. Telefishinka caalamiga ABC 24. Hadhow walaal. Ugu horeyn magacaaga? Magacayga Cabdirashiid Axmed Ismaaciil Soole. Cabdirashiid, oo ka waran qanacsigaagan iyo sida? Wallaahi, ganacsigu alxamdulillah aad buu wanaagsan yahay, wuu u socdaa, wuu la socdaa. Sababaha idinku kalifay inaad banaanka ku qanacsataan wadada dhexdeeda? Waxaa nagu kalifay adigu dee magaaladii magaaladii way buuxsantay, taasa ayaa nagu kaliftay, maadaama aana ahayn meel aan boosas aan dhigano alaabta, ayaa nagu kaliftay inaan meelahan ku iibino. Hadda dharkan aan arkayna maxay heeday qiimahoogu wuxuu la mid yahay qiimaha bacadlaha yaala? Dadkuna ka waran sidii idinka iibsadaan? wallaahi alxamdulillah, dadku aad bay nooga iibsadaan. Laga yaabaa bacadlaha iyo alaabta anaga dhibinaytan bacadluhu way kala gedisan yihiin. Laga yaabaa bacadluhu lacagii shayga qofka ka siinayaan ayaan inaan anagu laba shay ka siinaba. Marka sababaha ugu weyn ee idinku kalifay idinkoo qiimihiina qiimo la mida u yahay maxay heeday qiimihii bacadlaha lagu iibinayay, waxaad u soo jeedinaysaa dowladda inay meelo idin siisa aad ku qanacsan? waxa weeye, maadaama aan anagu dhahay dhalinyaradii dowladda, waxa weeye inaanu ka ganacsano, marka dalkayga ayaa waajib ayaan ugu wanaagsan. Marka dowladda waxaan ku codsanaynaa inay nala saahirto oo dadka dee maxaa haytay coolayaasha ku iibinaya suuqa inay boosas u samayso, ayaan ku codsanaynaa dowladda. aad baad telefishinka caalamiga BC 24 BC 24 TV waan ku dhowahay. Ugu horeyn magacaaga? magacayga waxaa la dhahaa Xamse Xasan Cabdi. Xamse, ka waran qanacsigan cusub ee ku soo kordhiseen suuqa iyo ganacsigan? Kolley waa dee ganacsiyada magaalada laga ganacsanayo unbuu ka mid yihi. waxaanu ugu soo kordhinayna waa inaanu anaguna wax ka helna dadka inaanu u soo dhaweynaa oo bacadkaada nuula taaganay. Berigii hore dadku maxay dee dawaarlaha ayaa ka soo tolan jireen xijaabka, qiimo aad u sareeyana wuu ku kici jiray, imika idinka u soo tolaya suuqii baad ku iibinaysiin. ka waran qaabku idin ka socday iyo bulshada suuqan cusub ee ku soo kordhiseen? kolley suuq waa maalinba dee sidii uu alla ka dhiga un waan u wanaagsan tahay, annaguna waanu ka helnaa daily life-ka. Dee dadkiina waa danfudayd sibaabay u noqotay, iyo cidhiidhigii suuqay sii geli jireen oo annagaaba u hawl fududaynay. ku soo dhawaada telefishinka Cali. waan ku dhawaalaa. ugu horeyn magacaaga? magacaaga Cabdiraxmaan Xisaab Dilawalana. Cabdiraxmaan, oo ka waran suuqan cusub ee ku soo kordhiseen caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland? suuqa cusub waxa nagu kalifay nagu kalifay meelaan degnaan weyne kowde. Markaa waxaan damacnay inaan laami wax ku iibino anaga iyo dowladdiina wada sariyeyna. dowladdu waxay ma ogola inaad barta wax ku iibsato istaagta ma ogola.
أنا أقول لكن واحد دن مدنين أنا دبرت هذا من واحد كيفسنا. إن هذا لركنا نركينا ما إن حيد وايس كتير درك بعد له يلا قيمه إنه كتشبين هاي. برشدي محيد دنيار تهاي دي أنا وادي نيني بعد له كيفسدان. هل كان سوق العصوبة دوسة ميسين بيمانيان يعني. كورن قابكا. قابكا ولا نحن نقول كل في. هرتدين عدد كانوا قدرين. أنا عدد كانوا قدرين الشعب كاس دل كاين قدرين. واحد قدرين واحد ويان. إن بعضه حسين هل كاس رجال مكا وحصارة يا ويا راشن ضرب صارة يا. أنا قو حصارنا هل ضرام ولا بضر هذا نقول بدنه. هل كانوا كدت كانوا قدرين. دت كنا مرد جشمنا ده يه أجانا يا نو هدي مرد دشان ضرات دعلا دش مرشان ضر سانتي ملا بضر سانتي. إسكو من ماها. dad ku waxaynu gaabsan marada laba dooradeen wax yar aanu saarnay ay dadka aanu ku yimid halka dadka aanu qodayna waxa lagu gelinayaa ma hadu soo jeedinaysaa dawladda iyo cid ay qosiso dawladda waxaan soo jeedinaa in dhibaatooyinka ugu dees naga deesade ila dadka aanu daneyno dadka wax qiibinna oo shicibti aanu daneyne in dhibaatooyinka naga deesay marka laba cishmaga joognaba maalin ma naga xariisa oo 6000 leena ama 7000 leena naga qaada halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Hargeysa waxaan kula kulanay koox yar oo dhalinyaro ah oo suuq cusub ku soo kordhiyay caasimada Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland anagoo ka wareysanaynay qiimaha dharkan ay halkan ku iibinayaan banaanka iyo dharka bacadlo ku iibinayaan waa isku tayo laakiin qiimihii bacadlo ku iibinay qiimaha ay ku iibin qiimahooga ka jaban waxaan inoo sheegay inay ka soo qaataan bakhaarada sababaha ku kalifay inay qanacsigan sameeyaan waxa weeyaan si ay naftooda ugu shaqeeyaan iyo reerahooga سعاد محمد قودن بي سي 24 تي في هرقيسه